kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenii hadaba galka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa rugcadaaga weyn Kola Ture ayaa dabcan si gaar wuxuu ula hadlay shabakada BBC-da, gaar ahaan waxaa wareystay wariyaha lagu magacaabo Simon Stone. Kola Ture wuxuu ka hadlay arrimo ku aadan horyaalkii Arsenal la qaaday invisible ama unbeaten ku qaadeen walaalkiisii ayaa Ture garoonka isla galeen, hadda kahor kiiskii daroogada lagu qabtay ee kubadda laga ganaaxay, iyo sidoo kale hamigiisa ku aadan noqdo dabcan macalin kubadda cagta Yurub heerka ugu sarreeya maamulo. Haddaba Kola Ture marka koowaad wuxuu ka hadlay horyaalkii invisible ama dabcan unbeaten Gunnerska uu la qaaday, iyo waxaa la weydiiyey dabcan farqiga u dhexeeya dhawaanaha Liverpool markii ay ku dhawaatay inay rekordkooda unbeaten ka jibiyaan, laakiin ugu dambeyntii kooxda Watford 19-kii Febraayo Liverpool 3 gool iyo barkaga badisay. Kola Ture wuxuu yiraahday Liverpool waxay ahaayeen ama ay ku jiraan xaalad aan weligeed kooxdu ku arkin. Wuxuu yiraahday waa sax kooxdii inay Arsenal unbeaten ay ku qaadeen 2004-2005, laakiin wuxuu yiraahday kulamo badan ayaan barbardhac galnay, balse Liverpool waxay sameeyeen wax waali ah markii loo fiiriyo sida dabcan isdaba jooga ama sida xiriirka u badinayeen. Sidaa darteed wuxuu yiraahday Liverpool seasonka ay ku dhameysan lahaayeen unbeaten hubanti ahaan way naga fiicnaan lahaayeen kooxdii inay Arsenal, laakiin hadda wuxuu leeyahay annaga ayaa ah kooxda fiican sababtoo ah seasonka aan ku dhameysan unbeaten kama sahlanayn. Rekordkaasna waa mid weligiis jiri doona, ayuu ka dhawaajiyay, ilaa laga helay koox jibiso. Wuxuuna ciyaarahankan leeyahay dabcan rekordkaas waa mid aad iyo aad u dhib badan in la jibiyo. Laacibkan waa arag hore ugu ciyaaray xulka Ivory Coast 120 kulan. Waxaa wax laga weydiiyey ama dabcan dib loo xasuusiyey kiiskii daroogada 6 bilood kubadda cagta laga ganaaxay sanadii 2011. Wuxuu yiraahday waa qaladkii ugu weynaa nolosheydii, aan galay marnaba ma iloobi doono Maarso 2011, qaladkii aan galay waxaan sameeyay inaan isticmaalo kaniiniyaal xaaskayga iska lahayd dabcan, oo aan rabo miisaankayga inaan ku rido kaniiniyaashaasna waxaa loogu talagalay xaaskayga miisaanka inay ku rido. Ujeedkan wuxuuna kaliya wuxuu ahaa dabcan miisaankayga hoos inaan u dhigay, laakiin markii lagu sameeyey baaritaan waxaa laga helay positive oo dabcan sharci kubadda cagta kuma jirta, ayuu ka dhawaajiyay Kola Ture. Ciyaaryahankan oo isticmaala dragis ama kaniiniyaal ama daawooyin aan loo ogolan haddii lagu helna sharci darro ee taasaa darteed, Kola Ture wuxuu leeyahay aniga dragis maanan isticmaalin, laakiin wuxuu leeyahay kaniiniyaasha aan isticmaala miisaankayga ku dhimay qaladkii aan galay marnaba ma iloobi doono. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaan dhaawacay gabadhayda, reerkayga iyo dhammaan qoyskaygan dhaawacay, wuxuuna leeyahay qaladkaas dib uguma laabanin. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kubadda cagta waxay leedahay mar heer sare la gaari mar hoos loo dhaco, wuxuuna leeyahay waa markii hoos aan u dhacay qaladkii aan galay markii aan u ciyaaray kooxda Man City ee kubadda cagta 6 bilood iga ganaax, ayuu ka dhawaajiyay Kola Ture. Haddaba ciyaaryahankan waa arag waxaa la weydiiyey sidoo kale asigii walaalkiis farqiga u dhexeeya, wuxuu yiraahday ayaa Ture aad ayaan u jeclahay, waxaan xasuustaa, ayuu yiraahday markii uu imaaday kooxda Man City inuu ahaa superstar weyn oo aad iyo aad loo jeclaa, sababtoo ah aniga waxaan ittixaad tagay July 2019, markaasna wuxuu ka dhawaajiyay Man City waxay ku jirtay dhismo xoogan, asigana wuxuu walaalkay imaaday hal season kadib oo dhankaasi Barcelona ayuu ka imaaday. Wuxuu yiraahday waxaan ku faraxsanahay ittixaad inaan dabcan u suuro gelinay taageerayaasha kooxda Man City Premier League ugu horreeyna u qaadna sanadii 2012. Wuxuu yiraahday sidoo kale waxaan marnaba iloobi doonaa in taageerayaasha kooxda Man City ay noo sameeyaan hees noo gaar aniga iyo walaalkay. Wuxuu yiraahday City waxaan ku wada qaadnay waqti fiican oo aad iyo aad u qurux badnaa. Sidoo kale Kola Ture wuxuu ka dhawaajiyay walaalkiisa ayaa Ture in badan oo ka xirfad wanaagsan, sidoo kale uu ku faraxsanahay maqaamka sare uu kubadda cagta gaar, laakiin Kola Ture wuxuu leeyahay walaalkay ayaa Ture aniga ka shaqo badnaa oo dabcan ka dadaal badnaa, hadii wuxuu yiraahday xirfada uu lahaa iyo goolasha uu dhalinayo ku darsan lahaa kartida iyo dadaalka ama hard work shaqada adag aniga qaban jiray, waxay ka dhinaan ayuu ka dhawaajiyay walaalkay inuu ku guuleysan lahaa Ballon d'Or. Marka Kola Ture wuxuu leeyahay ayaa Ture wuxuu u qaadi waayay Ballon d'Or kaliya ma uusan aan ciyaarayaan shaqo badan ay ka go'aneen dabcan levelka ugu sarreeya kubadda cagta inuu ka gaaro. Dhinaca kale ciyaarayaankan waa araga waxaa lagu weydiiyey haatan hamigiisa ku aadan sida uu tababar buuxa ku noqon lahaa. Kola Ture wuxuu ka dhawaajiyay haatan inuu qaadanayo shahaadada rasmiga ee UEFA siisa macallimiinta weliba levelka koowaad ee, kadibna wuxuu ku kalsoon yahay dabcan dhawaan uu noqon doono tababar buuxa dabcan maamuli doono mid ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan. Wuxuu leeyahay kubadda cagta waxay u baahan tahay dulqaad, markii aan Yurub imaanayay bilowgii qarniga marnaba ma aanan ku fikirin inaan noqon doono ciyaarin Arsenal u ciyaaray Premier League la qaaday kubadda cagta levelka ugu sarreeya gaaray Liverpool Celtic Man City u ciyaaray. Wuxuu leeyahay mustaqbalkaas quruxda badan aan soo maray, dulqaad ayaan kusoo gaaray, haatanna waxaa rabaa dulqaad inaan muujiyo. Kola Ture wuxuu ciyaaray isaga fadhiyay September 2017, wixii markaas ka dambeeyay wuxuu la shaqeynayay macalin Brendan Rodgers oo kooxda Celtic maamulay. 3 sano ugu dambeysana tababar labaad wuxuu ahaa macalin Rodgers oo dabcan waqtigii Celtic uu joogay, iyo haatan oo dabcan February 2019 markii Rodgers loo dhiibay kooxda Leicester City asigana uu la imaaday kooxda Leicester oo uu tababar labaad u yeeyay. Marka Kola Ture wuxuu leeyahay waarnimada ugu filan ayaa helay haddii aan muddo 3 sano ahay tababar labaad, waxaana sidoo kale ku faraxsan Rodgers qabiirnimada aan ka helay. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay dhawaan waxaan ku kalsoonahay tababar buux inaan noqon doono. Ugu dambeyntiina Kola Ture wuxuu ka dhawaajiyay hamigiisa inuu noqdo tababarihii ugu horreeyay Afrikaan oo kubadda cagta Yurub heerkii ugu sarreeyay gaaro oo kooxa Yurub guulo gaarsiiyo. Nasiib wacan Alan Kola Ture waqti fiican soo qaatay waayihiisi ciyaareed. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay ku dhawaaqday ciyaaryahankeeda Bruno Fernandes inay u dooratay laacibka ugu wanaagsanaa kooxda Man United bishii Maars aan kasoo gudubnay kadib bandhigii heerka sare uu sameeyay. Bishii Maars waxaa u suura gashay Bruno Fernandes gool inuu dhaliyay 2 goolna caawinaad ka geystay dhammaan tartamada kala duwan oo kasoo muuqday. Waxaana xusid mudan Boortaqiiska inuu bishii Janaayo dabeeqyada kooxda Man United kusoo biiray, haatan 2 bil isku xigta waxaa loo doortay laacibka bilaha ee kooxda United ugu wanaagsan. Sidoo kale bishii Febraayo wuxuu ku guuleystay laacibka Premier League ugu wanaagsan. Arrimahan dhan waxay muujinayaan kobaca iyo horumarka ballaaran uu sameynayo Bruno Fernandes. Waxaa biladan guddoonsiiyay Brian Robson, legendiga weyn ee kooxda Manchester United, wuxuuna ku kalsoonay
doon yahay dabcan Bruno Fernandes inuu noqon doono laacib Man United hoggaamiye legend weyn oo kooxdan guulo dahabi la qaybsado inkastoo dabcan bishii Maars kulamo badan aan la ciyaarin haddana kulamadii koobna United ciyaartay Bruno Kalentis ayuu qaatay wuxuuna biladan ku garaacay ciyaartoyda ka mid ah Odion Ighalo Fred iyo Sokal Harry Maguire oo biladan kula tartameen Bruno Fernandes wuxuu u maadcay dhamaan taageerayaasha kooxda Man United oo u codeeyay inuu yahay laacibkii ugu wanaagsan United bishii Maars aan kasoo gudubnay bishii Febraayo biladan asiga ku guuleystay daawadayaasha qiimaha badan bal markaan hadii idin celin xasuustii hore waxaan soo qaadan doonaa legend iyo kubadda cagta ee Jarmalka ninka lagu magacaabo Lothar Matthaus oo kubadda cagta maqaam sare ka gaaray Matthaus wuxuu u dabaaldegay haatan sanad guuradiisii 2019 hadaba waxaan idinheena macluumaad kooban oo ku aadan sooyaalka Matthaus iyo kulamadii uu ciyaaray goolasha dhalshay iyo koobkii uu qaaday Matthaus waayisay ciyaarada wuxuu dhalay 782 kulan in ka badan 3 sano kubadda cagta ayuu ku jiray wuxuu dhaliyay 204 gool waa heer naadi xulka Jarmalka markii la fiiriyo wuxuu ciyaaray 150 kulan wuxuu u dhaliyay 320 gool sidoo kale Jarmalku wuxuu kula guuleystay koobkii adduunka 1990kii soo kalena wuxuu la qaaday koobkii qaramada Yurub ee 1980kii shakhsiyan Matthaus waa shakhsiga ugu horeeyay ama laacibkii ugu horeeyay ee la siiyay abaalmarinta la yaqaan FIFA World Player of the Year oo sanadii 1990kii lagu gudoonsiiyay isla sidoo kale sanadkaas wuxuu qaaday abaalmarinta la yaqaan Ballon d'Or Lothar Matthaus laba jeer wuxuu ku guuleystay tartanka la yaqaan UEFA Cup-ka toddoba jeer wuxuu qaaday Bundesliga Jarmalka saddex jeer wuxuu qaaday German Cup-ka hal mar wuxuu ku guuleystay Italian Serie A-da kooxda Inter Milan uu la qaaday Matthaus CV-giisa quruxda badan kaliya waxaa ka maqan tartan koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League ku dhawaaday sanadii 1999kii inuu qaado laakiin Manchester United ayaa u qoonsatay ciyaartii caankeed ma famouska ahayd ee saddex daqiiqo gudahood kooxda FC Bayern Munich koobka loo qaaday laba iyo hal ciyaartii caankeed ku soo ilaatay United koob ku qaadeen soo kala daawadayaasha qiimaha badan ciyaartoyda maanta kala dhasheen waxaa ka mid ah Jordi Alba ciyaariyanka garabka bidix kaga dheela xulka Spain iyo soo kale FC Barcelona maanta ayuu dabcan u dabaaldegay sanad guuri 31 Alba hadii aan fiirno sooyaalkiisa ciyaaraha ninkan wuxuu dheelay ilaa iminka uu diiwaan gashan 469 kulan ayuu ciyaaray sidoo kale wuxuu dhaliyay 26 gool ciyaariyahankan 67 kubadood ee caawinaad ka geystay 70 kulan wuxuu u ciyaaray xulka Spain sidoo kale guulihiisa markii la fiiriyo xulka Spain wuxuu la qaaday koobkii qaramada Yurub ayuu la qaaday sidoo kale UEFA Champions League 2015 wuxuu la qaaday kooxda FC Barcelona 5 jeer wuxuu ku guuleystay La Liga Spain 4 jeer wuxuu qaaday koobka dal rey 4 jeer wuxuu qaaday Spanish Super Cup hal mar wuxuu ku guuleystay tartanka la yaqaan FIFA Club World Cup daawadayaasha qiimaha badan bal markaan la wadaagno xogaha xiisaha badan oo shabakad transfer market ay soo daabacday xogtan waxay ku soo xigtay ama dabcan ay dib noogu celisay kubada cagta 18 sano ka hor ama sanadii 2005tii waa 19 ciyaarahan kubada cagta ugu qiimaha sareeyeen dhanka market value markii laga eego ama qiimaha suuqa xilligaas ay ka joogeen waxaa kaalinta kowaad kaga jiray Ronaldinho oo qiimihiisa market value sanadii 2005tii ahaa 100 milyan oo euro markaasna wuxuu ka tirsanaa kooxda FC Barcelona labaad waxaa ku jira Thierry Henry oo ciyaaraya kooxda Arsenal market value-su wuxuu 45 milyan oo euro saddexaad waxaa ku jira Ruud van Nistelrooy oo ciyaaraya kooxda Man United 41 milyan ibar oo euro ayuu qiimihiisa ahaa afraad waxaa ku jira Andrei Shevchenko oo 2005tii AC Milan joogay market value-su wuxuu 38 milyan oo euro shanaad waxaa ku jira Michael Essien oo kooxda Chelsea uu ciyaaraya Ganeskan qiimihiisa markaas wuxuu 38 milyan oo euro lixaad waxaa ku jira Wayne Rooney oo Man United uu ciyaaraya 37 milyan ibar oo euro ayuu ahaa market value-su toddobaad waxaa ku jira Mikael Balog oo uu ciyaaraya kooxda FC Bayern Munich 35 milyan oo euro ayuu ahaa market value-su sideedaad waxaa ku jira Gianluca Buffon goolhayaha Juventus iyo xulka Italy qiimihiisa market value markaas wuxuu ahaa 35 milyan oo euro waxaa la mid ah Patrick Vieira Faransiiskan markaas wuxuu joogay kooxda Juventus qiimihiisa wuxuu ahaa 35 milyan oo euro tobanaad waxaa ku jira Luis Nazario da Lima Ronaldo oo Real Madrid joogay market value-su wuxuu ahaa dabcan 35 milyan oo euro ayuu ahaa daawadayaasha qiimaha badan baa markaa aan la wadaagin isbarbardhig lagu sameeyay labada legend ee kubadda cagta maqaamka ugu sarreeya ka gaaray Steven Gerrard oo Ingiriis ah iyo Mikael Balog oo dabcan Jarmal ah waxaana dabcan isbarbardhig aan ku sameeyay shabakada caanka ee transfer market Mikael Balog iyo Steven Gerrard waxay ka sameeyeen ahayn ciyaartoyda qadka dhex kuwa Yurub ugu caansanaa ee bilowgii qarniga kubadda cagta soo hana qaadeen Steven Gerrard wuxuu dhashay 30kii 1980kii waa 39 jir Mikael Balog wuxuu dhashay 26kii September 1976kii waa 43 Steven Gerrard wuxuu ciyaaray isaga fariisto koodii Janaayo sanadii 2017 Mikael Balog wuxuu ciyaaray isaga fariisto koodii July sanadii 2012 ayuu ciyaaray isaga fariistay hadii aan fiirno dabcan Steven Gerrard iyo sidoo kale Mikael Balog waayahooda ciyaareed isbabadhigga aan ku sameeyneyno waxaa u soo gashay Steven Gerrard hal marna ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan gudaha Ingiriiska Mikael Balog saddex jeer u soo gashay in loo doorto laacibka ugu wanaagsan gudaha Jarmalka sidoo kale Steven Gerrard wuxuu qaaday UEFA Champions League Mikael Balog marna uma aysan u soo galin UEFA Champions League inuu qaado Steven Gerrard laba jeer ayuu ku guuleystay tartanka loo yaqaan English FA Cup Mikael Balog saddex jeer ayuu qaaday English FA Cup xilligaasna wuxuu la jeeyay kooxda Chelsea sidoo kale Mikael Balog waxa uu soo gashay English Premier League hal marna ku guuleystay Steven Gerrard waligiis ma uusan ku guuleysan English Premier League Steven Gerrard waxa uu soo gashay saddex jeer ku guuleystay tartanka loo yaqaan League Cup ama dabcan Carabao Cup Mikael Balogna dabcan wuxuu ku guuleystay League Cup ama dabcan Carabao Cup hal mar ayuu qaaday labadan xiddig waxay ka sameeyeen tartanka loo yaqaan FA Community Shield min laba jeerna ku guuleysteen sidoo kale Mikael Balog wuxuu Steven Gerrard dheer yahay afar jeerna ku guuleystay Bundesliga Jarmalka saddex jeerna wuxuu qaaday DFB Pokal Cup sidoo kale laba jeerna waxa uu soo gashay ku guuleystay tartanka
tartanka loo yaqaan German League Cup. Hadii aan fiirno wayooda ciyaar labadan xidig ninka lagu magacaabo Steven Gerrard English Premier League wuxuu ciyaaray 504 kulan wuxuu dhaliyay 121 gool 70 gool caawinaad uu ka geystay. Michael Ballack markii la fiiriyo wayiisa ciyaarada wuxuu ku xeendaaban yahay Bundesliga iyo Premier League. Bundesliga wuxuu ciyaaray 267 kulan wuxuu dabcan dhaliyay 77 gool 48 gool caawinaad uu ka geystay. English Premier League wuxuu ciyaaray 105 kulan wuxuu dhaliyay 16 gool 14 gool caawinaad uu ka geystay. UEFA Champions League markii la fiiriyo Steven Gerrard wuxuu ciyaaray 73 kulan wuxuu dhaliyay 12 gool 14 gool caawinaad uu ka geystay. Markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Michael Ballack UEFA Champions League wuxuu ciyaaray 93 kulan wuxuu dhaliyay 16 gool 12 gool caawinaad uu ka geystay. Soo kala daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan markii la fiiriyo kulamada ciyaareen oo waayahoodii ciyaar markii la isugu daray heernaado idil Steven Gerrard wuxuu ciyaaray 749 kulan wuxuu dhaliyay 191 gool wuxuuna caawinaad ka geystay 130 gool. Sidoo kale markii la fiiriyo Michael Ballack waayahiisa ciyaarad guud ahaan dhammaan tartamada kala duwan iyo kooxaha uu ciyaaray wuxuu ka soo muuqday 604 kulan wuxuu dhaliyay 151 gool wuxuu caawinaad ka geystay 94 gool. Hadii aan fiirno Steven Gerrard xulka Ingiriiska wuxuu ciyaaray 114 kulan wuxuu dhaliyay 21 gool. Michael Ballack xulka Jarmalka wuxuu ciyaaray dabcan 98 kulan wuxuu u dhaliyay 42 gool. Ballack wuxuu bilaabay ciyaarista Jarmalka 28 Abriil 1999kii. Steven Gerrard wuxuu bilaabay ciyaarista xulka Ingiriiska taariikhda markii ahayd 31 May sanadii 2000 ayuu bilaabay. Daawadayaasha qiimaha badan labada ciyaaraha markii aan fiirno kulamada iskoor imaadeen guud ahaan waxay iskoor imaadeen 13 kulan sida haatan diiwaan gashan 6 kulan oo kamid waxaa badiyay Michael Ballack 5 kulan oo kamid waxaa guuleystay Steven Gerrard 2 kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale markii la fiiriyo Michael Ballack kulamada ka hortagay Steven Gerrard 2 gool ayuu dhaliyay goolna caawinaad uu ka geystay halkii Steven Gerrard kulamada ka hortagay Michael Ballack 1 goolna uu dhaliyay goolna caawinaad uu ka geystay. Si gaar markaan u kala qaadno kulamada xulka Ingiriiska dabcan waxay iskoor imaadeen 2 kulan oo isugu jiraan Yurada iyo isarabkii koobka qaramada Yurub. Yurada markii la fiiriyo waxaa guuleystay Euro 2000 Steven Gerrard ayaa guuleystay 1 kulan iskoor imaadeen. Isarab koobka adduunka markii la fiiriyo dabcan 1 kulan iskoor imaadeen waxaa guuleystay Steven Gerrard. UEFA Champions League waxay iskoor imaadeen 5 kulan 3 kulan oo kamid waxaa guuleystay Ballack 1 kulan oo kamid waxaa guuleystay Gerrard kulanna barbardhac ayay galeen. English Premier League waxay iskoor imaadeen 6 kulan sida haatan diiwaan gashan 3 kulan oo kamid waxaa guuleystay Michael Ballack 2 kulan waxaa guuleystay Steven Gerrard kulanna barbardhac ayay galeen. Daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena ayaa daba galka ciyaaraha intaas aan ku soo idleenana fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like share iyo comment ka marno. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.